Saraakiisha ciidanka xoogga ee ku sugan deegaanka Janaale iyo maamulka deegaanka oo iskaashanaya ayaa munaasabad kooban oo soo dhaweyn ah u sameeyay taliyaha ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee xoogga dalka, Cabdullaahi Mustafa Cali Madaali Qaran, iyo saraakiil kale oo safarkiisa ku wehelisa, kuwaas oo isugu jira saaxiibada caalamka ee ka taageera ciidanka xoogga la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab oo ay Amisom ka mid tahay oo howlo shaqo u soo gaaray deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Gudoomiyaha deegaanka Janaale Cabdiraxmaan Cabdinuur Al-Cadaalo oo ugu horeyn munaasabadda ka hadlay ayaa soo dhaweeyay saraakiishan isaga oo la wadaagay guud ahaan xaaladda deegaanka iyo isbedelada ku yimid tan iyo markii ciidanka xoogga ay la wareegeen Janaale. Isbeddelka ah sanad 8 bilood ka hor markii Janaale imaaneynay samwa ka bedelneyd dadkii qabtay ka mid yihiin ciidamada waan kaga mahadcelineynaa ana wakiilka ah shacabka reer Janaale. Maantana waa ujeedeen inaan Janaale ku dhex lugeyno guryo qurux badan laga dhisay, suuq laga dhisay, wadada soo marteen aa aragteen 8 kilometer, intaas dhan waxaa sahashay dhiigga ay dhalinyarada Soomaaliyeed ay quureen, ciidamadan ay quureen. Haddii ay markaas ay ogolaan lahayn inay dhiiggooda ku bixiyaan inay dadka shacabka ay macnaha ay nabad ku noolaadaan, intaa ma la heli lahayn. Waxaan leenahay aad ugu mahadsantiin shacabkana iyo ciidanka isku xiriyeen. Anaga wada jir ah inaan meesha ku aadno saraakiisha 14 Oktoobar qeybeeda kala duwan halkan jooga, ayagana habeen iyo maalin ma jiiftaan, way wareegaan, howlgal badanay sameeyaan. Cadowgu waxay u diideen inay harsadaan erida Janaale, laakiin maanta ayaamaan waxaa ma maqlay kow kutukada eridan soo galay. Shaati kutukadan waa joogaad ma ogo, waxaa waaye Madaali Qaran iyo tiimkiisi libaaxyadu waa. Anagana meeshay galaana la galaynaa, mar walba shacabku waxay diyaar idin yihiin inay caanaha idinka daba qaadaan, qumbaha idinka daba qaadaan, biyaha idinka daba qaadaan, kharaha idinka daba qaadaan, faleebada iyo daawooyinka dhiig joojinta idinka daba qaadaan, shacabka diyaar la. Sidoo kale saraakiisha goobta ku sugnayd waxaa ka mid ahaa taliyayaasha ururada 83 iyo 84 ee guutada 14 Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka, Gaashaanle Nuuradiin Xuseen Macalin iyo Gaashaanle Cabdullaahi Maxamed Nuur. Waxaana taliyaha ururka 83 Gaashaanle Nuuradiin oo qaatay hadalka uu soo jeediyey in ay si wada jir ah isaga kaashadaan inta ay saraakiishan Janaale ku sugan yihiin si cadowga looga saaro deegaano Janaale hoostaga oo ay ku sugan yihiin. Xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa iska kaashaday saraakiisha ururada kale ah 83 iyo 84 iyo maamulka guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada. Marka insha allahu war ma badna saaxiibyaal soo dhowaada, Janaale waa tii aad qabateen markaad qabanayseen ka soco. Waxaa joogay 2 urur oo military iyo Amisom ah. Hadda waxaa joogo ciidan boliis ah, ciidan nabad sugida iyo ciidan military ah. Isku dhammaan ciidamada qalabka sida wixii la isku dhahay asluuba naga maqan, iyadana waan sugeynaa. Janaale markaad ka tegeyseen sida guddoomiyaha u sheegay meel la mara ma lahayn, meel la fadhiista ma lahayn, laakiin maanta waxaa weeye waad ujeedaano ay u taalo barina inta ka fiicana ku imaan doontaan insha allah. Ma badinaayo qada sharaf oo soo dhaweyn ah, annagu idinku faraxsan ku soo dhawaada Janaale. Wixii noo haray waxaa waaye marka sidee iskaga xoreynaa adowga argagixisada Al-Shabaab, sidee deegaankeen u difaacnaa, dalkeen u difaacnaa. Habeeni maalin waxaan u taaganahay inaan iska difaacno argagixisada Al-Shabaab iyo adowga. Taliyaha ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee xoogga dalka Soomaaliyeed Cabdullaahi Mustafa Cali Madaali Qaran oo isna goobta ka hadlay ayaa ka mahadceliyey soo dhaweynta isaga iyo saraakiisha la socotay loogu sameeyay Janaale, waxaana uu carabkiisa ku adkeeyey in ay ka saari doonaan maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab dhammaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Hoose. Dee Janaale inay nabad tahay dad badan baa ishooda qaban doonta haddii rabeedmo. Annaguna dee madaxdeennana waa la wadaagaynaa, dadkan intooda kalena ayaa indhahooda ku arki doonaa. Haddii rabeedmo dee shaqadeenna iyo waajibaadkeenna kale iyo waxyaabaha aan muhiimaddan u soo gaarnay anbaan u joogno, dee si gaar ah haddii rabeedmo waqti u qaadanaynaa. Anigu dee muhiimaddeenna waxa weeye inaan cadowga gaar ahaan erida Janaale ka fogeyno, guud ahaanna gobolka Shabeellaha ka safeyno iyo guud ahaan waliba gobollada dalka. Maalinba meel baan tagaynaa sida guddoomiyaha guddoomiye
sida shacabka deegaanka iyo nooga warbixiseen waad ku mahadsantahay waana rajaynayay shacabka ku nool Janaale sida qurux badan ay ula shaqeynayaan ciidanka markii aan aragnay waan aaminsanahay inayna raacayaan aysan naga harin xilliga aan ku jirno erida ama bacsiga cadowga ummadda Soomaaliyeed deegaanka Janaale waxa uu ka mid yahay deegaanada shabeellaha hoose ka tirsan oo ay ku xoganaayeen sidoo kalena ay muddo dheer maamulayeen maleeshiyada Al-Shabaab balse ugu dambeyn ay ka xoreeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Axmed Abuu Kar Sabiri warbaahinta qaranka deegaanka Janaale shabeellaha hoose